magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed waxa ku soo gabagaboobay kulan ay lahaayeen guddiga farsamo ee ka baaraan degidda kulanka dhex mari doona madaxda dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada ee dalka. qodobada kala duwan ee kulanka looga wada hadlaya waxay ahaayeen arrinta ku saabsan ismariwaagii ka dhashay shirkii Dhuusamareeb kaasoo qodobada ugu waaweyn ee dhinacyadu ay isku hayeen ay ka mid ahayd arrinta ku saabsan xaaladda gobolka Gado sida loo maareynayo waqtiga doorashooyinka jadwalkooda ee la qabanayo arrinta ku saabsan kuraasta Somaliland iyo guddiyada doorashooyinkeeda qabanaya waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn ee dhinacyadu ay isku hayeen. guddiga farsamo maalmihii la soo dhaafay oo ay wada hadallo lahaayeen ugu dambeyn waxay go'aamiyeen in doorashada la qabto 120 maalmood gudahood oo ka bilaabanaysa marka ay madaxda dawladda federaalka iyo kuwa dawlad goboleedyadu ugu dambeyn isugu yimaadaan kulan 18 bishan oo ku beegan Khamiista nagu soo fool leh. waxa ay guddigu sidoo kale isla gorfeeyeen arrinta gobol Gado xalka rasmiga ah ee laga gaaray uu noqdo soo jeedintii galinkii hore ee maanta aanu ku baahinay macluumaadkeena kala duwan gaar ahaan arrinta ku saabsan in Jubbaland loo daayo in guddoomiye degmo ay u magacowdo magaalada Garbaharey guddiga doorashooyinka ee Jubbaland ay halkaasi tagaan ciidan amisom la geeyo guddi kor joogta oo xaqiiq raadina kana socda dawlad goboleedyada Koonfur Galbeed Galmudug iyo Puntland ay noqdaan kuwa ayana magaalada ku sugan. waxa kale oo halkaasi la geyn doonaa ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland gaar ahaan ka soo jeeda deegaankaas. odayaasha dhaqanka iyo dadka deegaanka waxa ay la kulmi doonaan guddigan farsamo oo halkaas u socdaali doona maalinta Berita sida ay xoguhu cadeynayaan. waxa kale oo dhinacyadu ay isku raaceen arrinta ku saabsan jadwalka doorashada 120 maalmood ee doorashada waxa soo horeyn doonta doorashada xubnaha aqalka sare taasoo bilaaban doonta marka ay madaxda dawladda federaalka iyo kuwa dawlad goboleedyadu isugu yimaadaan kulanka ugu dambeeya ee looga wada hadlayo tubta hanaanka doorashooyinka ee dalka. qodobka kale ee muhiimka dhinacyada oo dhan ay eegayaan waa arrinta kuraasta Somaliland iyo guddiga maamulaya waxaana dhinacyadu ay isku raaceen in si siban arrinta looga talageliyo guddoomiyaha aqalka sare ee dawladda federaalka Cabdi Xaashi Cabdullaahi ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed ka sokow arrimaha heshiiska ay ka gaareen dhinacyadan. arrinta kale 18 bishan ayaa la ballamiyay inuu dhaco kulan u dhaxeeya dawladda federaalka madaxdeeda iyo dawlad goboleedyada. madasha go'aankeeda waxaa loo daayay madaxda dawladda federaalka ee Soomaaliya gaar ahaan madaxweynaha. isla Khamiista marka uu qabsoomo kulanka 18 loo qorsheeyay ayaa lagu ballamay in saxiixa qodobada habraaca fulinta heshiiska 17 Sebtembar. wada hadallada heshiisku ka soo baxay ee ka dhacay Baydhabo waxay ka dhigan yihiin horumar weyn oo la gaaray marka la eego qodobada muhiimka ee horumarka laga sameeyo ay ka mid tahay arrinta gobolka Gado. doorashada Soomaaliya 5 bilood ee la soo dhaafay laga soo bilaabo Sebtembar waxay u xanimneyd arrinta gobolka Gado. heshiiska cusub ee la shaaciyayna waxa uu wadada u furayaa in gabi ahaanba doorasho loo dareero. mucaaradka ayaa ku baaqay inay isugu soo baxaan isku soo bax magaalada Muqdisho 19 bishan. isafgaradkan Baydhabo caawa ka soo baxayna waxa uu ku noqonayaa arrin kale oo banaanbaxaasi ugu yaraan hoos u dhigi karta.